farmaajo horta waa nin muxuu ahaa adduunka iyo shacabka soomaaliyeed bay aada u jeclaayeen runtii xaqiiqatan aada bay u jeclaayeen. Laakiin soomaaliya waxaa mataqaanaa maaragtay ku dhegay ninkaas qabiil qabiila mataqaanaa maaragtay loogu guulaystay. Laakiin soomaalinimo iyo qarannimo iyo dowladnimo iyo muxuu ahaa asaga kulahaa. Laakiin gruubkan kale oo hadda mataqaanaa maaragtay hawiyaha ah oo hadda xukuumadda qabsaday ayaguna mataqaanaa maaragtay waxaa la rabaa inay sida isu dhaamaan. Aniga laftigayga farmaajo waxaan ka mid ahaa taageerayaasha farmaajan ka mid ahaa xaqiiqatan. Waxaan ku taageeray ciidamada habka mataqaanaa maaragtay u ugaasimay mushaaraadkooda, muxuu ahaa muuraalkooda, dhismahooda, habkaasa mataqaanaa maaragtay ku taageersanaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay inay iska sabraan, iska dulqaataan, intii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka daahiranayo xaqa kasoo daahiranayo inay iska dulqaataan, ay samraan. Haddii isbedello oo muxuu ahaa cadaaladda xaggeeda ah la helane, waxaan Ilaahay ka baryaynaa mataqaanaa maaragtay inuu waddanka Ilaahay subxaanahu watacaala noo qaboojiyo, roob noo keeno, dadkan mataqaanaa maaragtay musuqmaasuqa iyo corruptionka iyo hantida xoolaha dadweynaha kala booyane inay Ilaahay ka baqaan, oo dadka masaakiinta ah ay muxuu ahaa gaarsiiyaan wixii lagu soo dhiibay. Waxaan kaloo mataqaanaa maaragtay ayamahan maaliyadda waxa la yidhahdaa socday lacag 100 milyan ha la keenaa la yidhi, ma aha dadka mataqaanaa maaragtay qaarkiis in loo dhiibo maba ahaba. Dad waxaa jira markii loo dhiibay isla markiiba abartamenti ku dhisanayo. Abartamenti maxaa laga dhisanaa? Maxaa abartamenti taraysaa? Dadkiiaa dhimanayo oo xarka isku xiraayo oo gaajo abaar mataqaanaa maaragtay tacbaan la ah oo mushaakil mataqaanaa maaragtay haysta. Intaanaa maaragtay dadka degmooyinka mataqaanaa maaragtay hormuudka ku yaala degmooyinka dadka darisyada waaxyaha laga soo qoro mataqaanaa lambarada markii lasoo qoro lagu sheergareeyo muxuu ahaa $1,000 Soomaaliya dhan ay gaartaa lacagtaas. Laakiin waxaan ka xumahay in mataqaanaa 6 nin ama 10 nin ay jeebka iska shubato. Aad iyo aad aan waxmaha ulaha. Dumarku waxay leeyihiin mataqaanaa maaragtay dhibaatada haysata waxaa ka mid ah muxuu ahaa problem mataqaanaa maaragtay family-ga haysta oo raggii oo dhan oo baqay muddanka ah oo muxuu ahaa aan wax xuquuq ah iyo wax mushaaraad ah iyo wax mataqaanaa aysan helin. Marka qaarkood mataqaanaa maaragtay waaba isdilayaanba.